cabdi jabaar maxamed horta ugu horeyntii sideed uga warheshay help dhadhaab inuu adduunka ka jiro help dhadhaab marka hore waxaan ka warhelay qadka ayaan kaga warhelay marka hore markuu walaalkay kasoo aasaasayeen kor videoyaal ayaan kala socday oo daawasho ah muuqaal ah markii dambe asagaa isoo waxyigeliyey asagoo isla socdaan guddiga oo Cambridge University aniga markaa halkana imaaday diyaaradan kasoo qaaday Nairobi halkana imaanay kadib markaa imaanay wadahadalkoodii waxyaalahoodii markay dhameysanayeen ayuu ii sheegay fursadan aadka u quruxda badan oo loo baahan yahay in laga faa'iideysto anigana marka su'aashi ugu horo aan weydiiyey waxa waa qof Kenyan ah ma ka faa'iideysan karaa marka walaalkay wuxuu igu dhahay programkan hadda waxaan ugu talagalnay oo aan rabo inaan ku caawiyo ama garab ku siiyo ama aan ku taageero kor aan ku soo qaado qaxootiga balse maadaama adiga aad ii tahay garab fursad waa laga siinayaa kadib sanadka ka dambeeyana markaas ayaan bilaabaynaa qaab oo Kenyaanki waxaas aan ku caawinayno aniga marka sidaas aan fursad ku helay shahaadooyinkeedii iyo wixii application codsiyaal dhahay soo qoro linka liisiyay wixii waan qortay nidaamka hadda uu ku sheegay tooska maray kadib waan diray maal maalmaha ka mid ah ayaa telefoon la ii soo diray marka telefoonkii markaan qabtay nin cadaan ayaa ila soo hadlay wuxuu igu dhahay ma kula hadli karaa meel oo fiican oo jawi degan aan kula hadli karo ma joogtaa waxaan dhahay haa kadib uu ila hadlay wuxuu dhahay waraaqahaaga iyo wixii aan kormarnay waxaa nasiib u yeelatay dhalinyarta aan qaadanayna inaa ka mid tahay marka su'aalo badan aan ku weydiinayaa su'aaladii uu weydiiyey akhriska iyo wixii kooska aan qaatay logistic ahaa logistic waxyaalo badan iga weydiiyey sababta aan u doorbiday qaas ahaan kooskan ayuu i weydiiyey marka baahiyaal fara badan oo ka jirta waddankeena darteed ayaan u qaataan dhahay kooskan waayo koos walba meel ayuu ka gadmaa wadamaha sheeha markaan joogto kuwa kaloo gadmaa jiro balse hadda waddankan aan ku noolnahay waxaan dhahay logistic ayaa ka gadmo logisticana waxaa waaye ilbaab aad soo gelayso laakiin gudaha markaa gasho aad u ballaaran yahay qeybo fara badan u kala baxa fleet management iyo stores management and inventory control marka aan ka dhexgalo muddo intee la eeg ayay wax kaga baranaysaa help dhadhaab 2015 ka ayay ahayd waxaan bilaabay January December-na waan graduate garanay so aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan ahaado dhalinyartii ugu horeysay oo ka qalin jabisay kadib markii aniga aan ka qalin jabiyay haddii way kala tagaan dadka aniga 30 qof ayaan ahayn 30 keenni hadda waqti xaadirkan la joogo kudi dhamaan way shaqeynayaan cabdi aadan ma isdhihi kartaa maadaama uu ninkan ka faa'iideystay help dhadhaab taasi ayaa u fududeysay inuu WFP shaqo ka helo qasatan marka had tusaale kuu soo qaato waxaa jirtay gabar reexgadheer ah oo soomaali ah waxay samaysay project management and planning hadda jubbaland kismaayo ayay ka shaqeysaa waxay u shaqeysaa NGO amerikaan aan kaa dhexgalo tolow wuxuu shaashadda ka sheegayo cabdi jabaar daawadayaal waxyar ila dhegaysta kan imaanayaan oo arkayso oo maanta farxadan ku jira maasha Allah aniga magaciiga waxa waa Cabdi Jabaar macalin salaad waxaan ahay deegan oo dhadhaab ka socdo mid kalena waxaan masalayaa dhalinyartan ninki anaga noogu weyn oo programkan kor ka soo xiray waxaa la dhahaa Cabdi Aadan oo ku magac dheer dhaga Juun Ingiriiska ku imaaday balse afhayeenka halkan dhadheeb u joogo oo arrimahan isku daba xiraayo oo waxaan sameynaa aniga waaye anigana horaan ayaan ka akhristay laba mar ayaan ka qalin jabiyey laba sano la soo dhaafay ayaan ka qalin jabiyey shahaadooyinkoodii waa haystaa marka hadda dhalinyarta halkan imaanayaan oo arkayso oo maanta farxadan ku jiraan buugtii ay akhrisan lahaayeen iyo wixii dhan iyo xafladan dhacaysa aniga shakada gabadhaad ii waday gabadhii waxay baxday imtixaankii yay samaysay way tagtay then ardayga waxaa la siiyaa markii learning materialka ama qalabka waxbarashada agabka la siinayo warqad la yidhaahdo oval letter warqadii lagu wax maalgeliyey warqadda waxaa ugu taala mashruuca wuxuu yahay magiciisa saddexan iyo membership numberkiisa admission numberka meesha wax laga dhaho then warqaddii keliya gudatay interview bay sameysay waxay ugu tiri imtixaanka laga qaadaa lagu su'aalay tiri Cambridge College baad akhrisatay adoo joogta Africa sideed ku akhrisatay then waxaan tusay tiri warqaddii as evidence warqaddii markay akhriyeen yaa haddana help dhadhaab isii weydiiyeen bay tiri marka taasa u fududeysay hadda waa qof dhan oo maamula ka ah meesha ayada waxaa kaloo jira wiil kaloo reefa wuxuu la shaqeeyaa hadda UNICEF wuxuu sameeyay asaga office management administration asagana wuu ku shaqeeyay
aniga macallinkii isoo waxbaray oo logistics sameeyay xagga dheeraha Kenyan ahaa asagana maanta Save the Children Logistics oo Soomaaliya u shaqeeya. Soo markasta annaga waxaa noo suurtagaliyay inaan soconno annagu xafiis la'aan ah annagu wax shaqaale noo shaqeeya jirin wax markasta ku dhiirigelina qofkii aan shalay maalgalisay oo iska joogin oo wax shaqo tagay oo ilmihiisa u shaqeysanay dadkii iyo dalkiina wax soo gelina waa mid u baahan. Cabdi Jabaar, qofka ku daawanaya haduu rabo inuu ogaado yani siduu saad uga faa'iidaysatay Help the Dab imtixaankaaga, where did you do it, xagee imtixaanka ku samaysay? Dabcan kolee dhadhab ayuu ku dhawaajiyey. Iyo sidoo kale maadooyinka lagu qaato Help the Dab ma kuwa maaragtay gaarsiisan heer jaamacad oo like degrees miya mise waa maaragtay dhexdhexaad kuwa kuliyadaha camal? Waa maasanta su'aal fiican. Aniga marka ugu horay waraaqihii waxaan watay dugsiga sare, kadib sida hadda aan kuu sheegay codsi ayaan u qortay Cambridge, link ayaa jiro, Facebook laga raacan karaa. Marka sidaas kadib markii la isoo wacay oo la dhahay waa ku guuleysatay, waxay ii ahayd arrin farxad leh. Kadib waxaa la dhahay markii la gaaro January waxaa ku imaan doono dad wafdi oo socdo oo niman cadaamo ay ku jiraan, dhadheeba isku imaan doontiin. Aniga markii dhadheeb imaadeen waa isoo waceen telefoon, waxay ugu dhaheen dhadheeb ma imaan kartaa, mise waqti maxaa u qaadan kartaa, mise transport maxaa u baahan tahay, Garissaan joogaana waa iman karaa ilaa danta aniga ay haysay. Marka waan tagay dhadheeb, aan tagay iyo inta meeshada la igu soo dhaweeyey, waxaa la isiiyey qalabkii iyo kooska aniga aan dalbaday oo akhrisa wax walba leh, bookletkii, su'aalihii, waxyaalihii ka sweysay, wixii dhan iskor saaran, qalimihii, fanaanadaha iskuulka oo akhriska sidii tii, taasoo kale hadda arkay shaashada oo Cambridge University oo saddex joog ah, iyo wixii dhan qalabkii dhan la isiiyey. Qalabkan ku soo akhrisaa lahay, haddii wax aad ka fahmi weyso aad ka sweysana, waxaa jira ciwaan oo aad direyso. Ciwaanka markaad dirto way kuu soo celinayaan. Haddii aad lacag la fahmi weyso, waxay ku leeyihiin smartphone, telefoonka ma haysataa? Haa, markaad dhahdo meeshaasi ka life lagaala soo hadli, meeshaa lagaaga jahil bixinaya. Markii intaas lagaa dhameeyo, kadib markii imtixaanka uu soo dhow yahay, waxay kuu soo dirayaan wax oo buugga gadaal kaga qoran quiz, CATS, Continuous Assessment Test ay dhan. Marka CATS-kaasaa samaynaysaa, waa diraysaa, kadib way kuu soo meeshaa ka gaftay wixii ku tusayaan. Maalinka imtixaanka marka ayagaa imaanayaan, markay imaadaan dhadheeb waa la isugu imaanayaa, kuraasa la siinaya, waa ilaa iyo cabaar waa la kala fogaanayaa. Meeshaasaa marka imtixaanka lagaa qaadayaa, ninkan iyo niman cadaamo ah oo ku ilaalinayaan imtixaanka ilaalinayaan. Marka bogtani walba xanshidiisa uu xirayaa, waa la qaadayaa, kadib way kuu soo baxaysaa. Marka waxay ku fiican tahay certificate-ka markuu kuu soo baxo aad graduate gareyso, waxay leedahay wax la dhahay past papers iyo xanshidii oo maaragtay inta walba aad ka keento point ku qoran. Xanshimahaas ayaga ah waxay kuu fududeynayaan markii jaamacad Kenya ku taalo waddankeena localka ah aad tagto, certificate-ka oo qalalan markaasiisa waxay kaa codsanayaan xanshidaas, xanshidaasina transcript-kaas. Transcript-kaas markaasiisa way fiirinayaan, kadib markay fiirinayaan waxay u qorayaan Cambridge, waxay leeyihiin admissionkaaga numberkii kaa qaadan bay qorayaan. Marka ilaa ardaygan ma arday sax ahaa oo meeshiina kasoo akhristay, xagga jawaab ka soo siinayaan. Kadib waa lagu ogolaanayaa inaad degree aad samayso. Marka waddanka hadaa degree ka samayso, hadana masters aad samayso. Lakin hadda inta badan waa maaragtay diploma iyo certificate sumba. Waxaan bilownay last year 2019 baraawa ah shan arday. Qarashkooda aad buu u badnaa. Calaa arday waxaa ku bixisay 600,000 Kenyan shilling lacag u dhimato, oo weli annagoo 50% discount na rasiyey. Shantii arday hadda saddex sano waxbarashay ku jiraan, sanadkii koowaad imtixaankooda hadday samaynayaan, waa kulligoodna hal qaxooti ah kuma jiro, waa Kenyan. Gabar waxaa ku jirta Kukuya oo soo codsatay oo ardaydeena hore ku jirtay, sababto markasto kuwa ugu sarsareeyaan ardayda sanadka markay baasaan yaa ugu fiicnaa. Koos waxay leeyihin gredka ugu fiicnaayay nimankan lasoo qaataa. Hadda shantaa arday tijaabadiyaa ku socoto. Hadday imtixaankan ugu koowaad ay ka meel keenaan oo sanadkii koowaad saddex sano waay imtixaanka way ku baaseen 2021 insha allah. Aniga kula hadlaayo waxaan maalindhaweyti aan bandhigay oon dee gabadhi lacagta bixinaysay iyo nimankii la shaqaynay waa inay la wada hadlo. Zoom meeting aan ku jirnay waxaan bandhigay inaan next year bal 10 arday ama 15 arday oo mix ah inaan kuwii hore ah aan specialization course-kay sameeyeen inay haddana takhasus kusii noqdaan la sameeyo. Waayahaa la yidhi taas way noo qoondeysantay insha allah, laakiin inay socon doonto inay kale waxay ku xiran tahay tijaabada 15 arday. Waxaa kaloo jirta oo barnaamijka midda ugu wanaagsanaa maanta
وان كب جذبني إن كيني كلي كشقين صابته كحكومة إن عندنا ماشي قحطي جوج وان تغني كيانك وان ده جوجنا وحنو جذبني لبعتر إسرائيل أرضي ويجانا تجابة أو سومالي لقوا برابينها سومالي صابته أنا يردي قحطي هذا ويكان نقدين ودن كي بيشق هذا سوق غيره si ayagina loo iloobin kuwii Soomaali joogeyna loo dhigo oo wax barashadan uga faa'iideystaan codsigeega ayaa wuxuu noqday last year 2019 inaan baraawada sameeyo okay waa liga ogolaaday marka ma waxaad ka wada arday walba oo ilaa haatan ka faa'iideystay help dadab waxa way xugtiisa waa haysan yes iyo meel uu ku sugan yahay data system kooyna ugu jirta ardayga haddii maanta buugta qaato oo uu tago email uu noo soo diraa xuleeyo waxaan joogaa wadankaasi wadankaas inta laga helo lambarka na qaato waxa tusaale gambeela jira dhoofay ba kanada aad imtixaankiisa inuu sameeyo rabi laastiya marka aad intay maana waan wayni email baan u dirnay asaga ka nama soo wargelinin xaqqa waxa laga dhaa change of circumstances macnaa waa daruufaha wax iska bedelay qofka tii Allah iman ka then uu soo jawaabay sorry kanada li geeyay waxa cusub baan ahaa waxa sanu soo xariiray waxa la weydiyay college ama jaamacadda ugu dhow inuu tago warqad baa loo diraa reference ama invigilation form la doon formkaas adoo kala jaamacad joogto kuulay maanaay macallin formki waa soo buuxini oo soo diri email ku soo diri examka macallinkaas loo diraa macallinkii cunuga imtixaan marinaa markay u soo baxday certificate kiisa oo duu baaso waa loo diraa meesha baa loogu diraa waxa jirta gabar ayadana Sudanese ahayd sorry waxay ahayd amalay Congolese Australia aday ayadoo imtixaan ka sameysay way baastay shahaadadeeda inta la keenay iyo inta u soo dhiibnay iyo waxa tir gabadhan way tagtay shahaadada wal soo celiyay iyo qalabkeedo dhan way soo noqotay UK ka imaatay gabadhii waan trace gareynay Facebook geeda helay email bakay ka soo jawaabaysay waxaan ku dhaanay hambaliyo imtixaanka waad ku baastay warqadadii waan heena intee kugu soo dirnaa addresska Australia inoo soo siisay gabadhii markay certificate-kii la tagtay jaamacad Australia ku taalo transcript-kii wixii ay tustay yaallahay adiga dhexdhexaad ka timideen say ku wax bartay meesha ku bartay then isla sidii umbay ayadana u sharaxday annaga reference na la soo weydiiyey markaa annaga markii reference na soo weydiiyey ku saabsan shahaadada waxaan u gudbinay Cambridge Cambridge ayaa ku jaamacadda la xiriirtay gabadhii degree sidii ay ku bilaawday oo sponsored oo loo sponsored an Abdi Jabbar een horta maadaama aad maartay adba aad kaalin weyn ku leedahay Cambridge waxaad inoo sharaxdaa kaalinta ay UNHCR ku leedahay hawshan idin wallahi UNHCR horta waa the host community dhahan wax walba oo dadab ka dhacayo ayay hoos imaaneysa een Cambridge University ayagana markay imaadaan waxay siiyaan meeshii imtixaanka lagu sameyn lahaa iyo qalabkii wixii la dhigan lahaa had sidoo kale markii qalabka dibadda uu keenay facilities ka halkan yaalo iyo inta ay qaadayso waxay geeriyaan ilaa dadab xarunta weyn oo buddhagaha la isku imaanayo waa dadab marka dadab markay imaadaan ragan imtixaanka qaadaya oo masuuliyiinta ah ayagana dadab ayaa laga siinaya accommodation iyo meeshii saxan lahayn meeshii ay joogayaan halkaas marka ka furan meeshii oo imtixaanka dhalinyarta dhanba lagu sameyn lahaa kuwan hadda ka imaanaya meel walba halkii isku imaan lahaa meeshaas waa intaas facility iyo support kaas iyo waxa soo dhana waxa bixinaysa UNHCR koow laba saddex afar tirada haddirtan ka faa'iideysatay barnaamijkan meeqi gaaraysa inta sanad barnaamijka aan wadan si fiican kun arday ba maanta oo xiran okay yaa ka faa'iideystay dadarada ee kunki arday kuwa hadda wax baranaya mooyeene meeqa kala jibis boqol iyo siddeetan kan iyo boqol iyo konton hadda imtixaanka u fadhiisanaysa mooyeen inta kale oo dhan way qalin jibiyeen sanad walba hadday lacala ay konton arday la kasoo qaad ay ka imaato dadab oo imtixaan sameeyaan waxaa laga yaabaa inay dhacdo toban arday waa midda nimankan cadaanka mucjiso gelisa waxay ku su'aalaan cunug qaxooti ah firfircoonida soomaalida ma dhihi karnaa ha waxay ku su'aalaan cunug qaxooti ah ama sanad ku nool dhulkaas si fiican oo haddana iska baahida jirto dhibkan jirto oo fahma noocan wado oo cunugaan haddana imtixaanka gradekan distinction keenay sidee ku dhacdo marka anna waxaan su'aalaa ani maxay ugu qasbay inaan aas-aasheel badan marka fiiri aan Cabdi Aadan dabcan laba manhaj ayaa jira okay Kenya manhaj buu leeyahay oo qaxootiga manhajkan Kenya bay isticmaalaan Cambridge na kale ma aragti bridge system waa laba manhaj oo kala duwan marka sideed isku toosisan markii anaga aan wax aan sameeyneen midan waa midan maalin dhawaan ta roqsadahi uu isweeli okay
مالي مركي أنا مبتدا هي حلبان كده داب حلبان كده داب أوكي غير الله سيوان ولا شقينا وأنم في عام سؤال بعد ساعة مركز اللي سويديو كامبريد إنترناشونال كوليج وحول حساب الدوينه هذا الدوينه هنو حولي هاي أجنسيال أما سنة كامبريال أما سنة هي يدو كنت حلوغا إني فياديان أما أي ستفاقران أما سنة أي سيان لغوقا إكارو وحبرشادة منهجي داس حتى كامبريد وحكمت هاي كلاس الدوينة هو لغا أقوصية وحانا سميا كامبريد بعنسلية يدو ISO ISO كوليج كيتيجي أما جامعة ديتيجي ويح انترناشنال هذي على الدوينة وحكا قوانا يودا حتى كامبريد أقول الله يود وحيليين أبليتس تد أشقية أوكيني الدوغي ليين وحي كوليين حفيسيو ماشا من نيروبي لكن كواس سيا عناقا كوشقية نقوماشقية هذا أتقيسو وحي كوليين العاق انتاسكين العاق تياليبي كامبريد محسينها 50% 50% دنا عيقا الله رأينا لكن عناقا وحي نصوغلو استريد وحو قلها بكوس وعدد لالا حساب تماية أو جارتي أو مقعلة أو رجيستقريسان أو ودك يدقن يانا هاي انجليسك أو نيدي إذا أنيقا قاسة صوماليهان أيتها إنا عندالي يرادان صوماليهان يكوان كالو كل حنولبا سيدي وحلو قبل الله مالكا وبدن تكامبريد وحي كلها دمال والبحفيس أنا عبد عادن طبعا رتا قبل كصوماليه دو قوي بريكينيا لباتوين بدن أياك جرا مركي لوفيري وحبرا سيدا ان حاتنا واحد مو دماركتي كوفيد 19 يحلقو بلا ميتين ماركتي وحبرشدي اي دواتوين ايا كوسو غادي لكن كهورنا دواتوينكا غوبلكا سوماليدا هيستو دواتوينكا قحوتيغا هيستو ايا وحاويان برايال اما معلمين او سومالي اه او دلكي ودشي كوي حقاله جينا وي واتي دولدو اي سو كخيسه اما لان كميدا دولده تي اس سي اي سو كخيسه وليري يعني قف أمني قوذة سوي كروما لها الشباب يوماركتي نباتوين كويرارد الوسوقة دي يددك حقاس لغولاي مركا ما داما برنامج كان وياه ميد آد وقرح بادن وماركتي خورسيدا يو ومدى صوماليات يو سيدي وحلو بران لها ما حاد كنت المامي كرتا دادالكا هيدا آد أساستي مركي لو فيريو إن داد معلمين أه in la tababaro oo gobolkii ka socdo en waa mahsantahay en markaan sanadkan miisaaniyada ardayda 180 kan lagu fangareenay qofka horta miisaaniyada qaybi waa aniga marka aniga qaybiyo on sagaajiyo table-ki inta kasto mesh kasto wax loo isticmaalay hadii qalin la soo galo hadii wax kasto aan hagaajiyo jadwalku waxaan u diraya labadan inoo ila sharas sababtoo ayagoo approval sameeyay aniga talaabo ma qaadi karo aniga hadii wax leega baad approval keyga waa inuu socdo وأنا أسد حذانة نقول بقوسه سنة كم وحنقود درني أفرتن أرضي أو سمعنا يسوع أفرتن كأرضي ما كله وأفرتن معلم أو كيانا أو سومالي كيانا لبعتن وحنسيني فافي ما شاء الله يرادو على جوجل إيريا ديسايد أول قصة دكتور هون ربل عبد الكريم لبعتنا وحنسيني جدار أول قصة دكتور هون ربل دكتور ظاهير ما كان سيني هذا learning material كود وانا ما هان تاجد قريه مكانه وهان تاجد قريه كواس ما نسوي الدين هذا أدي بعض ما زمان نين كانوا كلوا ماشي جو دنيارا كلوا وحبرش هذا كشقة يسوع أيام الله تشرني وهان كود أنا وهان رمضان لين ما هان تاجد قريه وحال الجرا معلمين لي راه هذا بارن تيجاس أسوسيشن هو لدو بيتي تيجاس لدوه كوي digaheen marka iskuulada digaheen oo wax laba loo toobar inaan taageed gareen waxaan rabnaa inaan programkaas insha Allah daafurno markay noo soo sheegan xildhibaanada xilligay diyaar yihiin 40 ka macalin oo tijaabo ah marka tijaabo ku leeyahay geeljiraha waxa la markay u shiisa asoo oo meesho ka jiraa ku yidhin intan ka jiraa ana laakin ku ankeega meel buu yalla insha Allah magarad waxaan rabaa inaan helno macalimiin Soomaaliyeed oo la tababaray هدينا حتى هي ميد عالمي اي ميد كين او ناشونال ام انترناشونال ميد كتابة ان انا هلو تاجد كين لكن تا هل بيكو حرمتا سيدا عنيقة اي مسؤولين تو اوضا شاقين اكو حرمتا سوماليو حيتني فرق ليا فول ما دغضو عنيقة فيني وحر عنيقة واحد مشابه مقاد عجي وانصوغ سفرا
عيالكي كان كسو تغان وان إمادان هوتيلكي وان اسكبحيا حق عن تغان وحي وان قليا لكن هدي آن واي وحي قرب استم يثين هدر إنا عني وحي نيت وسيالني ويرا أتكاد مركا لحدة سنة عاد هدى الشيغي سيد كالنتا أما محاد كنت المامي كرتا وحقبت كاعد كالوكول انتي دادك ماذا حدا أغوك السعودو قبل كالسيا أما هانو قد حيتان داب in fact sanad kan hadda oo macallimiin tan mooyeen inta koreys horta aniga ma wa u baahanin wax aan rabaa ma dhayn okay and majority boqolkiiba 90% waxa programku wuxuu ku socday xagga qaxootiga oo dhaqaalaha lagu heleeyay laakiin tan hadda sanadkan on ku jirno insha Allah 2020 waxaan ka rajaynayaa in aan aniga iyo ayaga wada shaqeyno taasi waxa tusi saaxiibaday ama qofka lacagta bixinayo inay jirto masuuliyiintii iy anaga aan wada shaqeynayn oo mar walba barnaamijku uu socon karo laakiin insha Allah waa dad oo dad masuuliyiin Soomaaliyeed ama Soomaali waan aanu lama kala turjumaan laakiin insha Allah wax rajaynaa inaan wada shaqeyno wada hadalno insha Allah ana kulli waqtiga ayaanu saamaxeynin laakiin su'aasha kale meesha ku jirta waxay tahay in waxa tirahday hal haween ba jirta oo lacagahan bixiso oo maareeyo laakiin de hadda hay'ad oo intaas oo qof maareeyay ku soo hoyanay weeye dadalkaaga si aad ku heshid maareeyay dad eeda ka baxsan ama hay'ada eeda ka baxsan oo bari kamaalin maareeyay ardayda markay si bataan ama baahida ay badato aad la jan qaadid taasna saadaasheeda wax nooga sii aan dadalku ugu socdo insha Allah wax kastana Allah qadar Allah ku xiran tahay ان سنة 2018 الى حتى 2020 ان كجرنو بروبوسال iyo barnaamijka waan qorayna dawladda ingiriiska waan u bandhigayna deeq bixiyaal kalena waan bandhigayna hada UNHCR tan waan kala wada hadalnay magalad laakiin caqabada kala iska jirjiraan hada caqabada ugu xumeed waxay ahayd marka stage ka labaad aan soo dhaafnay oo fankan lagu siin la COVID-19 baa imaaday waa mid oo caqabad kala oo lagu dhawaaqo wax la bixin karo mala magalad laakiin insha Allah because annaga oo 35 arday ku bilaawnay ya maanta waxaan marayna 180 arday waad arki kartaa gaab waagi ugu horeeyay 2015-16 ki 60% waqtigeyga waxa gali jirtay inaan meeshan ku bixiyo oo aan 40 kaliya aan isticmaalo laakiin maanta waxaan maraya inaan waqtigeyga markay ugu badato inaan 2 bilood kali aan galiyo madalad sababta barnaamijki uu istaagay waxa kaliya u baahan yahay kaliya hal mar oo dawlad dhaqaale uu ka helo dawladdeena noqoto insha Allah laakiin waa la helaa insha Allah ugu dambeyntii waqtiga ayaanu samaxin ugu dambeyntii in Cabdijabaar kulli wiilal yaraa tahay gaarisana waa taqaanaa ama gobolkii waa taqaanaa waxaad moodaa xiliyeheeni dadka waxbarashada culays saas u weyn lama saari jirin even now waxaad dhigi kartaa kolleejiyasha markii ay ardayda qalin jabinayeen waxaad arkaysaa dad ka soo baxay Kisumu oo Garissa Teachers Training College maana ama Garissa University in maareeyay ay la qaybsadaan farxadda you know wiilkooda ama gabadhooda oo qalin jabisay laakiin Soomaalida caado uma ahayn taasina kulli waxay ka turjumaysaa dadku maareeyay qiimo weyn ma siiyaan waxbarashada maanta arintaas xaqiiqad ku tilmaami kartaa adigu maanta runtii ani ahaan arintaas maanta ma jirto ay soo dhamaatay adduunku waa aragtay hadda waxa isku jira xilli abaareed xoolahi baadiyaha waa laga soo baxayaa magaalada la soo galaya dadkii waxbuu baranaya hadda dadkii dhanba wuxuu u jijiban yahay inuu wax u barto nin walba arurtiis inuu wax baro ayuu rabaa qofkii oo maartay arurtiis wax baran karin oo ay iska yihiin dad iska tabareed ahna dad oo soo baxay oo raba inuu garab qabto oo wax baraa jiro haddii qof uu ka faa'iideysanayo marka aniga maanta waxaan dhihi lahaa ama baaq aan u diri lahaa qaas ahaan hablaheena Soomaaliyeed rag ma waa hablaha qaas ahaan inay ka faa'iideystaan programkan oo wax ay bartaan distance learning waa ayadoo xaafada joogto oo raashin karsanaysa ama wax samaysan karto waqti gooni markay shay akhrisan kartaa buugteeda oo wax walba ay ka qabsan kartaa marka inay laga faa'iideysto fursadan qaalida ayaan rabaa hay'ada dadka oo siyaasiinta oo xildhibaanaha ayagana waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in garab ay siiyaan walaalkeen sifay arimaha ay waxaan dhan ay wax ay ula qabtaan waay maanta ruuxa hadaa ka dhisto akhriska wax walba asaga iska dhisaayo taas ayaan leeyahay aad baa u mahadsantiin Allah ka siiyo dadaalka wadiin dadaal aad iyo aad u